fade away, and we'll make a video. We're gonna fade away, and we're gonna السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يوتيوب كان داون سواق قيصر كسر دولة دلنا أنت ومال عصب مقال عصب يوم قال عصب وحين كسر سلام يا كلا بيركا هل كلمة كان تاجنا هي وحوي يوم وكلا بيركا كلا قيبيا صدح مقاله وضلا يقدر دم بيسا وحين كتب مادة مقاله البراع وضلا يعني مكنم وحين مكنم دينا عاي مقاله البراع وضلا عاي مكاي قط وصل وحوي يوم ومقاله إرجابي تجسا وضلا أسنا ووددت تجيسة مجال هذا العصانات. هل كان ينتهجن هاي واحد كلا قريبين الساعة قالت ضايع جدا بيسا صدق وضو. النجا بستنيش كي يجوا مجال هذا عرقابة ويجبل كسناك. هل كاس نوص عنا. صدق كله واحد مقال كي يجوا هني أصحاب تيدا سفر كان يجوا هني. كمرد واحد دوا يا محمد دكتور وحوي يسقون يوتيوبرة يا عبد السمد. عبد السمد بدن كسفر رب بدن بنو ذكر الله. وحوي ما له يتسيل عبنو ذكيوبني. وحنو وضبحنا بنا عا يو حوية سعد الدين تسير الدع عباد نقول فرب الله ما نصوم ده لكن بدك لكن بدك قدرتك ما دكتان وعوي أنك هو أنك السفر هذا وقول بدني جوهلي محلل كانوا ذين كسفر كنا أنا عاد سفر كنا وارونا يسقى كانوا ذين كا وعوي عبد السمد وريربري حقا أي سنة يسقى الناصي ولا وحوي عبد السمد أنا قصي وريه ويسوق سي قرشي قرشي ألف فرب الله بوهل كلي وحنو سمر دونا تولوين فرب الله تولوين كاي نسمر دونا عبد السمد محك حسطها وريضات بالي وحيت عرس واي وحكي سحيتا هلكي ليش بخبي سلامتي يا ربي حير يا حير حير يا حير يو قضي إسخبا ولا بتو لو منا حير الله يلها منا حير كا يه كي سحيتا قردك واي واي شي قرت اللي قلنا عشرين واي فرقا باك سحيتا واي علم دقان وعلم عون هذا لو بحيا كحيتا واي الله حكي قالك عالم كدي جرقلو واي علم فين باك حيتا علم فين ها ما انت بري ورنوات كلاب براندون تان مقال ادي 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 قروح بضن وحويا ورا الشيخ اصحابت هذا انو يهي قبل كوكوب العرس وميلان يس سيدو كلاس قبل كسناك وقبل كوكوب العرس وميلان انتي نان قرنيني ما انت وحويا مقال كان اقول فرب بدن باكو جرتا اثار تيبان تغينا ميلي قديمي قهبان تغينا ان شاء الله وحويا تاريخ فرب بدن ما يدلو داك دونا waxaan ku suganay tuulada inaaf madoobe halkan baan quraac u istaagnay saaka waxaan cunayna wax lagu daray heenta geela waa tan hortaala kan kan shaahana saad la wax la heenta geela lagu daray dhaqtar maxaa leedahay garoob aan jabinay hadda la wax la wax la yiraahdaa maxay yiraahdaa canjeelo iyo la wax oo isku mid kan aad baad mahadsantaa hadaan mudan dad walaal iska dhaafiraya هو واروحي كوبي تمك حبال الحواد يا عسوي واي دبدن باشني تمركي دهره مره لبااد باشني وا بيسو رير برغا بيسو رير برغا اي ارجع معايا ما شاء الله حوح عن جيره وحان لهين ولا يراها ما جرت مكانه بيسد قرم غريسا سنه ساعه بيسي هاي يبقى بيسو برتينا يبقى بيسو برتينا ساعه مع قرشي بابك هذه حمل فرحالكو يا دوم مهم جاي ولا بنت كرونو صوب حي لبد قعمد بو لو فرحشايه لكن وحوي ودنك عافمد كيسا اسكبلان وحال نوسي جنا دنك اي مغادو ايرغابو تولوي فربدان ما سيمر دونا مغالوي فربدان ما سيمر دونا ان شاء الله وايد سي تو سي دونا وحوي وح فربدان بيد لو داك دونا هل نسوغو اينا ان لنا ان شاء الله شو راه تو ريستورنت تو حنا قاع اللباح هذا دينا عاون سو سوتان كقراعه ان شاء الله تعالى وحياتي في جانا سوى دي سوى وليالي عشاب وعطلوا لي ليلي وحياتي في جانا كني تاريخية وحاو كالبرا وحويان وبرتن كويا لا سومالان اورنان wuxuu kala baraa wqooyiga iyo koonfurta iyo sidoo kale bariga iyo galbeedka bartanku ku yaala waxa tuulo ahaan inoogu soo xigta oo koonahan inaga xigta gar adag tuulo waxaa jira deegaano yararoo ka sokeeya garhka barkada la kala yidhaaho laakiin tuulo ahaan waxay inoogu soo xigtaa deegaanka gar adag sidoo kale kusoo xiga banka ugu weyn soomaaliland oo isaguna ah meel bacaada isagana waan sii mari doonaa muuqaalkan wuxuu noqon doonaa muuqaal aad iyo aad u xiisa badan runtii
kala socdo baan idin leenahay waxaa ka daalin waxaanu hadda soo gaarnay magaalada Wardheer sidaad wada arkaysaan boorkayga dambeeya waxaan soo soconay 150 km waxa isku jiraan burco iyo tuulada nimankaan taaganahay Wardheer 150 km salaamu alaykum bal wanaagsan yahay waa dee magaalada aan iska dhex marinay boorkaasi sawireenay dib mala soo ma ay adoo asitin waxaanu soo gaarnay hadda tuulada tuur ee maxaa loogu bixiyay tuulada hadda horo uga sabay waa bal gal waxa loo jeeday tuurar iyadii taa kala baday taagan tuurar taagan baa tuurar loogu bixiyay marka tuuladan maxaa ku xiga shiish waxaan tagay shibcaankii markii aad shibiga tiri adiguna shidwaadkii shaydaanka raacdee heesta waxa iska lahaa fanaankii maxamed moogal liibaan محمد موغل اللي بان الله ينحط سنة كورالي الله يرحم الرحيم هو بورتي وشاقي مركا بورتي الشيشة محا كسي حيقا كراشركا دقمتي قردك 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 ما كسي حيقتا وحكو حيقا ورقنبي بعد قردك حيقتا ورقنبي حوحكو حيقتا فردقاب وحنو قال إن حاجتكن حاجتكن هلكم قرسينا قردك بقين سوا قردك بان قرسينا هاي حاجتكن حاجة نرى صوفل أنا وحاجة دمان يسكع للسنة هاي قرادك باتي قيسة صوما هاي waxaanu bartanka u taaganahay banka saraar oo runtii aad iyo aad u ballaaran waa banka Soomaaliland ugu weyn waa bacaad weeyaan waxa la moodaa Liibiya gaarigu waad arkaysaan suu noqday gebigiisaba waxa la moodaa in la aasay maxaabadan halkaad ka soo qaaday waxaan ka soo qaaday berkad cali xirsi suldaan seeraar baa kuu baxaya soomaa meeshan aynu ku suganahay magaceed meeshan waxaa la dhaaba magaceed waxaa la yidhahdaa bow aan kuu sheegay aniga soomaaliga jibsanaya bow kowdi meesha marana waxa weye bancadaalka halka laga bilaabo wey bancada iyo meesha la yidhaahdo haraadka uu joogo mukararaysa ama dadka af soomaaliga looga baahan yahay bilmetel dadka mukararaysa xero dhaqatadaadi way kaa horreeyaan waa sii adigu waa tegi doontaa inshaallah xaabadan halkaad kasoo qaadeen xaabada waxaan kasoo qaadnay meel layirahdo langulen halkaad ku wadaan waxaanu ku wadnaa meel layirahdo dhanaano markaa xaabadan maxaa lagu shidayaa waxaa lagu shidayaa dadka maaragtay adigu banka jooga oo aan waxay dabka qoriga ay dabka gashadaan aan haysan oo soo hayaamo ka yimi bari haddii alab kuri africa meel kastas ka soo hayaamay dee xoro dhaqatada ayaanu sanay dee dab qorqori aw siiseen dee waa sidaa may ibinayno walaal magacaa walaal waxa la yidhahdaa hilaac bari adiga hilaac baa lagu dhahaa hilaac bari baa lagu dhahaa adigana ana cabda la yidhahaa walaal cabdo bari shoon agsoo walaal waa wafel daruuriyo baxan warabshi
qoryo xiraalo waa dhay bulis ayaa bulis lis weeye dadkeena runtii baadiyaha ku nool waa dad aad iyo aad u daqsiina anagu halkaa wadada anagu marayna way noo yeeren waxa way caanay noogu yeeren intaaganahay bartamaha cadaad kulaale ka warraader cadaad kulaale waa eel mahwiya waa eel mahwiya eel xuluu ka cabaan weeye way eel aad iyo aad u qaaliye weeye way waa durdurka aad arkaysaa durdurka alxamdulillah halkan eelkani halku ka yimaadaa halkan wuxuu ka yimaadaa xageeda sare halkeeda sare ma biyahaad ka celinaysaa mise nirgahaad kala celinaysaa meeshaan aanu taagannahay waa balliga cadaad kulaale waxa weeyaan waa balliga aad arkaysaan nimcadu fadhido geel way iska daaqayaan nimankana waqtigaas duhurkaa galay bay halkaa ku lisayaan geela waxa weeyaan maasha allah waddanka nimcaa fadhida insha allah waxay idin rajaynayaa dhammaantiin inuu muuqaalkani uu waxtar idin yeesho in waddanka idin jeclaysiiyo in waxa weeye afkaarta khaldan ee waddanka laga gudbiyo ee qalbiyadiina ka baxdo oo waxa weeye jacaylka weliba dadka qurba joogtaa fariintaan u dirayaa waxa weeyaan waddanka jeclaada oo insha allah waxa weeyaan kaalaya waxa weeyaan waddanka nimcaa taalla waxa weeye halkaasaynu inagu leenahay qof kastoo bini aadamana meeshiisu wax ku yahay bal caanaha naloo lisay baanu insha allah aanu cabbi doonaa waa dhamaynaa ma inaanu dhami weynaad ka yaabteen waxay way qaniinte waxay hashan dacunkaay ceelkan gala oo sidii cadar u baadhaaya ceelku waa kaa markaad gashaa waa kaa wey oo kanaatay goortan maqaan ciduga baydhaaya ciduga baydhaaya markaa laanka caarada qabtay caasha marisaaya caasha marisaaya ana damisan qabay damal hadh weyn laqunta ceejaaye ceejaaye baar xunteeda joof kale markuu baar qafku cageeyo cageeyo cabaadkaa ka baxaya jamsiga leh camcamiyaaye camcamiyaaye yaasalaam waa dan caanaha hadda waxaanu taagannahay bancidla laakiin waxa weeyaan halkan soo gaadhisteedu waa meel ay aad iyo aad safarkayga muhiim ugu ahayd halkaa waxay naga xiga geedkaas waxaa la yidhahdaa qardhaasaale waxa weeyaan waa maabka halka kala badha ceeri gaabo iyo burco wuxuu ku yaallaa bartanka waxaanu soo soconnay intii aanu soo soconnay in leeg ayaa noo sii harsan sidoo kale koonaha bari waxay nagaga beegan tuulada shiisha tuulada shiisha taariikhdeeda waxaa loogu bixiyey dhagax shiisha la yidhahda baa halkan ku yaalla dhagax halkaa inooga muuqda weeyaan hadda safarkeygu uu iska soo dhadhawaaday inkastoo ay noo harsan tahay intii aanu soo soconnay in leeg waxaanu taagannahay hadda bartamaha ceeri gaabo iyo buro waxaanu bartamaha waddada kula kulannay asxaab reer hargeysa ninkaas waa saarisaaq wey i warrolaan abiata halkaad ka timaadeen halkaan ku soconaad ka timaadeen ninkaas waa saarisaaq sanaag bay ka soo shaqeeyeen isagiiyo mataama amataanow maxaad leeday oo fiicanteen maxaad leeday wadada niga horeysa halka ka noqonaan ku socono ayaad ka timi maxaad nagula talinaysaa anna waxaanu kugula talinaynaa halkan noo soo raac halkan bay taariikhtaalaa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 a
waxaan wadada dhinaceeda kula kulanay doofaarkaas baalkaas oo doofaar waa kaasuu sii carareya waddankeenna ugaadh fara badan baa ku nool oo nooc walba leh. Saaxiibeyaal waxaan soo gaarnay magaalada Ceyrigaabo hadda waxaan taaganahay duuleedka magaalada Ceyrigaabo waa taayiga dambeysa dhabarkayga casarliiq waxa weeyaan hadda goorsheegtu waxay sheegaysaa 5 iyo barkii galabnimo waxa weeyaan safar aad u dheer buu ahaa runtii waxay waqti badan qaadanayay balse haddana maasha Allah uu qalmayaa waxa weeyaan dhul fara badan baan soo kala baranay kuwa asxaabteedina iga dambeeya waxa weeyaan iyaga laftooda halkan bay jawi yar ku qaadanayaan waxaan u sii jeesan doonaa dhankaaya Ceyrigaabo caawaan iska nagaadaynaa oon saxanna kadib nabritoole insha allah ayaanu tagi doon meelaha Ceyrigaabo loo dalxiistago insha allah balse vloggan caawa halka min ku gabagabayn doonaa britoolena barnaamijka labaad baynu ka dhigi doonaa oo waxa barnaamij part 2 la sameyn doonaa hana si waayibana baan idin leenahay insha allah muuqaalkan hadduu ku soo gaaro like subscribe share kana bin muuqaal saxaabta bartan ku xidhan insha allah waxay idin rajaynayaa in muuqaalkan wax badan ka baran doontaan aad iyo aad badan u mahadsanahay.